السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت بلقص ودواد كنا لكينا عافيماتك يا دكتور عافيماتك قويسك منقارك إن شاء الله وحين قص وقابل لنا فيتامين ديفيسنسي ومركا وجدك أنك يرادو فيتامين كنهو مقعابو فيتامين اي قوبها اللغة هلو يحنون هذا إن أصيب كرا أما إن قد عي كرا مركو في تمين كرين ويا رادو إيه شركة نود فلب قرينيو سيا طبعا حنون هذا سمر كرين قد عا أي نو وقنا في تمين كاس شركة لو كيا ريهاي وأي نو رات سنو وأي نو طانو وأما إنه كهنا ناتشرال سورسيس كا أي نو كهنا قيبها دبيعية ديرتا يعنت هذا لجهلو أي نو كضانو أما أي نو كضانو inaynu goobaha caafimaadka ee si professionalka qofka loo daweeyo qofku inuu raadsado vitaminkan laba sources baa lagu heli kara qaab dabiici ah waa lagu heli kara qaab kale oo markaas la soo sameeyay ama kimistisku sameeyay oo isagoo diyaarsan oo pharmacistka laga helayo oo prescription lagu helayna qofku awood waa uu leeyahay inuu ku helo هذا رحنا نضع الناسيبة مركا أي فيتامين كي نقول يرى هذا كل وحكة لو إيميون ديفيسنسي سيندرو وحلا يرى هذا أي أي نقول دع كبير هذا وح أي نقول يرى هذا دفاع تلكنا أي أو يرى أول تلكنا أي ضعيفة أو نقلات وح مركا لقوا أركا قفكو إن هو نقل هذا عاوية كارها صرت روتك أما قفكو إنه تبان عنه ويحنا oo dunto ay xanto oo neefta afkiisa kasoo baxaysa aanay ahayn neef wanaagsan oo inta badan xanuunada ku dhaca ama caabuqyada ku dhaca qaybta hunguriga ayuu qofku nuglaadaa haday tonsillitis toniska noqoto iyo haday noqoto markaa sarcoidoska iyo haday noqoto caabuqyada kale ee bakteeriyada inta badan qaybta cunaha ama hunguriga ayaa qofka nabarhay kaga sameysma xanuunu kaga yimaada qof inta badan waxa uu ahaada qof u nugul xanuunada weliba waxa sii raaca xanuunadaas daaweyntooda haddii aanu faytamiinkan aan sablamenti ahaan aan loo sii tusaale ahaan dawaay uu qaadanaya waxa uu doonayaa inuu qumam iska daweeyo qumamkii ka dawoobi maaya ilaa faytamiinkan difaaca uu soo buuxiyo oo cuntada uu qaadanayo faytamiinka uu ka helayo أما دوائي كالسينة يوم فيتامين كاين لو قدر الله يقان فيتامين A سي أودي سي أو في عناتو دوائينا وهروغا بوكسدو ودوائي دو وحتر لا يوم نغطو ونتيجة في عناقا قالو قولوكا لباد مهم كاه حانونا دا يوم نغو دعا وحاكامي دا يوم وحلو يقان دراي آي أي نغو دعا دراي آي وحوو ينقفك عندها أيا قلالا أما مركا وكويا رادا قويام waxa ku yaraata indhaha markaas awooday wax ku arki lahaayeen qofku indhaha ayaa madoobaaday wuu dooxdaya madax xanuun ayuu dareemaa xilliyada qaar isagoo taagan ayaa indhaha shucaa hor maraya oo marka ay waqtu ororayaan oo qofkii uu dawaxaya oo waxa hor yaacaya waxaad moodo markaas in wax dhalanteed oo kale ayaa hor yaacaya taasina waxay astaan u tahay ama syndrome u tahay in faytamiinkaasi jirkeena uu ku yar yahay oo qofkaasi uu u baahan yahay in faytamiinka laga xoojiyo faytamiinkaas sidoo kale waxa lagu arkaa wax loo yaqaano night blend oo qofku inaanu habeenkii xilliyada qaar ay indhuhu aan waxba ka arag indhaha aragga fog inaanu waxba ka arag xilliyada gabalku u dhaco inuu meelaha madmadow iska arki waayo ama qofku hoogga uu iska arki waayo ayaa la arkaa hadaba astaantaasina waa faytamiinka ugu muhiimsan ee doorka ugu sareeya ka ciyaara dhinaca indhaha iyo awoodda indhaha iyo caafimaadka indhaha ayuu meel sare ka ciyaaraa xanuunada kale ee lagu arko waxaa ka mid ah ama in lagu dhacayo haddii faytamiinkani uu nagu yaraado wax loo yaqaano dry skin dry skin waa maqaarka jirkeena ayaa waxa uu noqdaa isaguna mid tawafa oo qalala waxaana inta badan lagu timaada in emulations wax la yiraahdo ay nagu samaysma nabarro yar yar baa inuu samaysmaya firan baa inuu samaysmaya oo wajigeena ku samaysmaya sidoo kale gabciheena ku samaysmaya oo cagaheena ku samaysmaya hadaba firankaasu inta badan waxaa loo celiyaa ama loo refer gareeyaa oo la yiraahdaa inay marka ay jirto
أما علامات واضحة أي أطهي إنه كلا وحلا يقانو فيتامين A deficiencies أو كل كأنه أكوير هاي فيتامين كان لها فيتامين A مركا عمركا نظر هذا السياي ما دا أما فينالك السياي كمعها يكبح هوايا أما وجهها يكبح هوايا وإن فيتامين A قد كل كأنه أتكب عيسى فيتامين A قد كل كأنه يعني مركا مصروق عنه أي أي نرد بدبون ومركا إنه مهمة قولك كأنه runtii lagu arko waxa kamida in ay waqti dheer qaadato ama wax loo yaqaan long healing inay dhacaan long healing ku waa muddo dheer inuu ku dawoogaan nabarada wuniska iyo simple infectioniska iyo kuwaasi waqti dheer ay ku dawoobaan nabaradii kumcaha ka soo baxay iyo maqaarkii ku xanuunayay iyo kuwi gudaha ka xanuunayay iyo xanuunkii duleed xanuunku ha ahaado mid kaaga dhaca duleedka iyo mid kaaga dhaca internal iyo external jirkaaga labadaba waqti bay qaadanayaan marka waxa loo baahan yahay inta badan dhakhaatiirta marka ay qofka ogaadaan in faytamiinkaasi ka yar yahay xanuunna ay ka daweynayaan dawadan waxay u qoraan faytamiinka faytamiin A as a supplement bay ugu qorayaan si uu caawiyo oo uu xoojiyo oo markaas uga qayb qaato daaweynta iyo difaaca qofkaas qofka dabcan isagana lagu arko ee qofka xanuunada ku yimaada waxa ka uka in qofku markaas ku sameeyo wax loo yaqaano dooxaday disease wax la yiraahdo ayaa lagu arkaa in qofku markaas uu anemia noqdo sidii qofku dhiigu ku yar yahay oo kale ayuu noqonayaa ama dhiigiisu markaas uu awoodiisu oo xilliyada qaar ayaa sidii indhuhu markaa ay shucaac hor yaaco ayaa uu dooxdaynaya oo sidii markaa kama hadda dhiigu isagoo ku badan yahay oo dhiigiisu caadi yahay ayaa la arkayaa inuu calaamadan uu leeyahay oo disease-ka uu ka qayb qaato inkastoo oo dabcan marka dhiigu ka yaraado iyo faytamiin kale oo dhiigga u fiican oo dhiigu qaybta ku shaqale aynu mar kale ka hadli doono insha Allah oo ay kala duwan yihiin haddana iyadana calaamadan waa lagu yaqaanaa oo qofku madaxa xilliyada qaar dawaxaad uu sameynaya sidii wax markaa dooxdaynaya ay u sameynaya calaamadaasina waa calaamada ugu dambeysa ama afraad ee dabcan lagu arko in qofku markaas ay ku dhacaan oo ay dhibaatadaas ay ku yimaadaan haddaba goobaha laga helaa isweydiinaysa goobaha baa laga helaa caanaha ayaa laga helaa meelaha ugu waaweyn ee laga helo waxaa ka mid ah in laga helo oil fishka waxa la yiraahdo oo laga sameeyo marka kiniino faytamiinada faytamiinadka laga sameeyo saliidda kalluunka ee sida omega 3-ga iyo kuwaas ay ku dul qoran tahay olive fish-ku kuwaas ayaa laga helaa oo runtii aad ugu faa'iido badan kiniinada faytamiinka ee kalluunyada laga helo iyo kalluunka laftiisa oo laga helo ayaa iyagana ay qayb muhiim ah ka qaata waxaa kaloo laga helaa sidoo kale in laga helo ayaa iyadana la arkaa ukunta sidoo kale hilibkana waa laga helaa oo kuwaana waa laga helaa qofku qaybta dabeeciga marka uu u baahan yahay caanahaas ayuu ka helayaa ukunta ama ugxanta ama beedka ayuu ka helayaa intaas ayaan ku soo ururaynaa muuqaalka fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu